بسم الله الرحمن الرحيم وحلقتنا لبعض وين كغرفين بوغي أمير كعس علي حسن سلامة sanadkii 1940 ayaa uu ku dhashay tuulada Qowlad oo mid kamid ah deegaanka Israa'iil ay qabsatay sanadii 1948 dadkii deegaanka lahaa ee Carabtahana gabiyahan ka caydhisay Qowlad oo imka kamid ah dhulka loo qowsan yahay Israa'iil leedahay oo wax wada hal ka furnayn ayaa waxa ay dhinaca bari waqooyi ka xigta 15 kiiloomitir magaalada Ramallah oo caasimadda ismaamulka Falastiiniyiinta qoyska Cali Xasan Salaama oo magaciisa ku lahaa tuuladan gaar ahaan aabihi oo ruuxa ugu caansan ee ka dhashay deegaankan حسن سلامة وحاوها هالجمان تاريخ الفلسطينيين تبال ذهب كجلي أو أي تاله هاين هجامي وطني هي عبد القادر الحسيني وحاو كم ده هجامي شيء كوحد كهو سنة عربية الله تقال لما كلهور يمد كميستيه إنجليز يا يهودي أبابو ليس إن يروحون كريسة الدولة وكعدون كي عربية يروك فلسطينيين تكدعي أنتي ودحيس سنة دي كل سجال بقول يلحي صدق كي إلا كل سجال بقول يسجال صدق كي حسن أورد شيء سنة دي كل سجال بقول يلا بيا طبعا كي وحاو كقريب قال يدي بتبحيا شردي قبضن كودات كدعي مقالة حيفا سنة دي كل سجال بقول يصدق صدق كي كديمنا واحد هذه عيد مدي قميستها إنجليز كيروك تشوجي سيداس أوجد وحاو بحث يكون تجربك باديها يسقوا مركا قاركو تولياش مقالة دحمر ورجاي kuna baaqaya inay gumaystaha Carabtu ka hor yimaadaan sidoo kale Xasan Salaama waxa uu kamid ahaa hogaamiyaashii ciidankii la baxay Jaysul Jihaad al-Muqaddas ee ku socday 1948 waxkii Falastiiniyiinta laga qabsaday inta badan ee dhulka hadda ay ka dhisan tahay dawladda Israa'iil oo madax ka noqday ciidamadii la baxay naftooda horayaasha ee deegaanka Ramallah ee dhinaca bari ka xigay Haifa waxa uu qorsheeyay ama hogaamiyay dagaalo tiro badan oo ka dhanahay Israa'iil iyo Ingiriiska iyo maleeshiyaadkii Yahuudda waxa uu badankooda ka gaadhay guulo uu ku kasbaday qulubta shacabka Falastiiniyiinta oo arkay inuu yahay halyeygoda mid kamid ah dagaaladii kulula ee maleeshiyaadka Yahuudda ku dhaxmaray magaalada Raasul Cayn ee waqooyi galbeed ka xigta Qudus ayaa bishii May 1948 uu Sheekh Xasan uu si xun uga dhaawacmay sababka bidix laba maalmood kadibna waxa uu dhaawac u geeriyooday dhaawacaas 2 Juun 1948 حسن سلامة waxa uu dhalay wiil la oran jiray Cali Xasan Salaama oo noqday sarkaal sirdoonka Falastiiniyiinta ka tirsan oo howlgalla Siriyaab loo diyaariyay ka furiyay Israa'iil guulaheeda iyo dabadeedaba muddo dheerna ay sirdoonka Mursad waqti maal iyo maal baytaalkiisa isugu geeyay ay u khaarijin lahaayeen laakiin qadarka ka soka uu ka badbaadiyay feejignaanta ildeerida iyo maskax furnaanta uu caanka ku ahaa sarkaalkan oo magaciisa soo koobi jiray Cali Salaama waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo aad u maskax badan nacaybka ay guud ahaanba Falastiiniyiintu hayaan Yuhuudana waxa uu sii dheeraa goob joogii isaga oo 15 jira indhihiisa ku arkay aabihi oo u dhimanaya dhaawac ka soo gaaray dagaalkii Yuhuudda dhulboobka ay kula jireen Falastiiniyiinta deegaankooda Falastiiniyiintii ku aftirsanayay deegaankooda ka awow markii uu aabihi geeriyooday hooyadii oo ka cabsi qabtay in maleeshiyaadkii Yuhuudda oo isku deegaan ahaayeen isna yaqaaneen soo raadsadaan si ay u tafartiraan halyeygaas dhiiga badan ka daadiyay oo waxa ay ula qaxay dalka Lubnaan oo ay muddo ku noolaa xerada qaxoontiga Falastiiniyiintu ka degan yihiin ee ku taala deegaanka magaalada Nablus waxa ay ahayd xero noloshoodu aad u liidato Cali Salaama magaalada Nablus ayaa uu ku qaatay waxbarashadiisa dugsiga waxaana isagoo caan ku ahaa kaalmaha hore ee waxbarashada inkastoo uu dhalinyaronimadiisii ahaa nin da'diisa ka dhex muuqda oo lahaa raganimo garasho badnaan dhiiranaan qurux iyo dhammaan dabeecadaha iyo astaamaha ragga aanay hablaha facooda ahi gafin haddana isagu markasta waxa uu ahaa mid aan dunida haweenka ku hawlanayn himiladiisii iyo hiigsigiisa ugu weyn waxa ay ahaa inuu aqoon iyo waayo aragnimo ugu weyn urursado ku biirista siyaasadda oo uu arkay inay xirfaday kaalin muhiim ah kaga gali karto soo dhicinta dhulkii aabihii u godgalay difaaciisa maadaama uu waxbarashada ku fiicnaa kalgacayl badan oo ka kasbaday macallimiinta iyo mas'uuliyadii waxbarashada marka uu dugsiga dhameystay waxa uu deeq waxbarasho ka helay jaamacad ku taala Mareykanka Cali Salaama waxa uu waxbarashada jaamacadda isku soo gaareen rag badan oo ahaa Falastiiniyiin markii dambena caan ka noqday siyaasadda iyo halganka isagana xidigiisu waxa uu ifay isagoo aan wali waxbarashada dhameyn waxa uu jaamacadda looga yaqaanay zaciim oo eray carbeed ah oo macnihiisu yahay hogaamiye waxa uu inta badan ku soo ururi jiray ardayda jaamacadda oo kaalin hogaamineed ku lahaa waxa uu u firi jiray doodo la xiriira hangalka dhulka soo dhicinta Falastiiniyiinta iyo iska caabinta Yuhuudda mararka qaarna waxa uu jeedin jiray khudbado kicinaya shucuurta wadaniyadeed taariikhda aabihi ayaa qudheeduna kaalin ku lahayd inuu xurmo iyo xushmay ku yeesho fiicnayd ardayda dhexdeeda iyo maamulka ardaydaba
cali salaama doodihiisa ardayda dhexdooda iyo hadallada uu jeedinayaba waxa uu ku furi jiray erayo guubaabaha oo ay ka mid yihiin yaynaan ilaawin xaqeeni inaynu raasano haddii aynu fadhiga ka kicin waxaan abadkeed ku dhex fadhiyi doonaa dhooqada inagu oo dulaysan oo bilaa wadan ah waxa uu bartay injineernimada muddo gaaban kadibna waxbarashadiisii waxa ay isbarteen yaasir carafaad oo waqtigaas aasaasay ururka xoreynta falastiiniyiinta ee Fatah marka laga tago taariikhdiisii caruurnimo iyo waxbarashadiisii gugii 1905 waxa uu ahaa agaasimaha waaxda dadweynaha ee ururka xoreynta falastiiniyiinta Julay gugii 1968 waxa loo magacaabay hoggaanka hay'adda lagu magacaabo Rasaad Thawra oo eray Carbeeda macnihiisuna uu ku dhow yahay korjoogeynta kacaanka cali salaama waxa uu madax ka noqday farac weyn oo hay'adani ku lahayd dalka Urdun Rasaad Thawra oo ahayd laanta sirdoonka ururka Fatah waxa magaceeda loo soo gaabin jiray Rasaad sanadkii 1970 cali salaama waxa uu ka mid noqday taliyaha laanta howlgalka gaarka ah ee la dagaalanka sirdoonka Israa'iil gudaha iyo dibadda waxa ay ahayd laanta ugu khatarsan isla markaana ahaa qaybta ugu xasaasisan shaqada sirdoonka ee wakaalada Rasaad waajibkeeda ugu weynna uu ahaa fulinta iyo howlgalka khatarta ee ka dhanka Israa'iil gaar ahaan daraha Israa'iil ee dunida oo dhan cali salaama waxa uu caan noqday marka lala xiriiriyo howlgallo khatar ah magaciisa oo si heer sare loo soo qorsheeyay isagu uu qorsheeyay ama uu xitaa marka qaar fulintooda ka qayb galay waxa kamid ah howlgalkii bushqadaha qarxaya boostada loogu diyaariyay saraakiisha Yuhuud ee ku sugan Yurub dadkii ku dhintay waxa kamid ah sarkaalkii ugu sareeyay Mossad ee laanteeda ka howlgali jiray Ingiriiska howlgalkii Munich ee lagu diray ciyaartoygii Israa'iil uga qayb galin lahaa ciyaaraha Olombikada ee adduunka sanadkii 1972 howlgalkii uu lagu fashiliyay basaasadii caanka ahayd Amina al-Mufti isku dagii khaarijinta boqorka Urdun iyo dilkii sarkaalka sare ee Mossad iyo wakiilka uga ahaa dalka